halkan waa maanta waxa weeye maalin farxadeed, waxa weeyaan maalin qalinjabineed. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan madaxda jaamacadda Alfa iyo farceeda Caynabada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda u soo dhabar adeegtay ee muddo ee maanta ka qalinjabisay ee muddada 4 sano ama 3 sano ah u soo dhabar adeegtay ee ka qalinjabisay maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan baa hesheen, aad iyo aad baa nasiib wanaagsan tihiin. Dadkii jiilashiidii ka horreeyey waa taa jaamacadii ka sheekeynayey, halka kan waxaa ka bixi jiray dugsi hoose ama dugsi dhexe, burcuna waxaa ka bixi jiray dugsiyo sare. May heli jirin jaamacad, may heli jirin. Marka la gaaro jaamacadda, xamar baa la tegi jiray, xamarna 30% ama 20% baa fursad u heli jiray inay jaamacadda ka galaan. Marka ay ka galaanna 100% ama 50% baa ka soo qalin jabin jiray. Maanta Ilaahay mahadi, alxamdulillah, idinku waxaad leedihiin gurigiinnii baad kaga baxdeen dugsigii hoose, kiiskii dhexe, kii sare iyo jaamacaddiiba. Aad iyo aad baa u leedihiin ammaan iyo bogaadin. Mahadcelinna waa mudanta Ilaahayna u mahadceliya. Waxaan kale oo leeyahay waa inaad ku qanacsanaataan dalkiinna, wax u barateen sida aad wax ugu barateen, waa inaad ku qanacsanaataan. Waa inaydinaan u halqaltaagin dabad, tahriib, meel kale sida aad wax ugu barateen, sidii aad wax uga dhigi lahaydeen dalkiinna, waa inaad ku fikirtaan. Waxaa kale halkan uga mahadcelinaya madaxda qaranka guud ahaan, wasiiradii hore, guddoomiyaha gobolka Xaad Xaaji Axmed oo ammaan ballaaran loo soo jeediyey. Guddoomiyaha waxaan leeyahay maaha iska hadal Maxamed Xaaji Axmed wey, waa dhab, waa mid laga arkay. Annaguna haddii aan laydmo waanu kugula shaqaynaynaa, alxamdulillah. Waxaa insha allahu, haddii aan laydmo, waxa halkan waxaad ogeydeen maalin saddexaad in golaha baarlamaanku ay u codeeyeen darajo kordhintii degmada Caynaba gobolka Saraar. Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin iyo tahniyad uga dirayaa maxay ahaayeen xildhibaanadii gobollada kale ee nagu taageeray ee nagula codeeyey, oo maantana saddex xildhibaan ay nagala socoto gobolka Saraar ka soo baxay. Laba xildhibaan oo Ceergaabo ka soo baxay degmada Ceergaabo, iyo hal xildhibaan oo ka soo baxay degmada Garadag. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada guud ahaan. Muxuu ahaayeen darajada degmada waa run, waxaa lasoo dhigay 19-kii, ma ay suuro gelin. Maanta waxaa suuro geliyay alxamdulillah golaha baarlamaanka ee cusub. Dowrka waxaa ammaan iyo bogaadin hore ku lahaa golaha guurtida, imikana way la taallaa, insha allahu way sii deyn, way asixin doonaan. Waxaase dowrkii dowladda iyo madaxweynuhu oo ku ballan qaaday markii horena waa laga sugayaa, insha allah. Aad iyo aad baan ardayda qalin jabisay u hambalyeynayaa, iyo guud ahaan dadweynaha degmada Caynaba iyo bulshada gobolka Saraarba.